daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayiman nudu haadiciifo jidhku wuu dumaayo uu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarana orodoo danayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaar ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dayra leh rabbi kaga daweeye waa iga dardaarana orodoo danayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kinin lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda in siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaadu iyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono doctor waaya arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiiyaa kuu soo diyaarso fursad weeye dahabe adigu hayso diidine orod oo danayso formula 10 doono ducadaadii maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino ha dulmiyi naftaada oo ha dayicin jidhkaagii allah waa iga dardaarana cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orod oo danayso formula 10 doono daawooyinka formula 10 waa daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga yuha ee aad ka helayso formula 10-na waxaa ka mid ah xarunta nairobi islii taban street london muqdisho somaliland hargeysa iyo burco iyo weliba puntland hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu daawadayaal ku soo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada caafimaadka ee ay sii dayso shirkadda yuha maanta barnaamijkeena alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan samayn doonaa insha allah inaan saddex qaybood oo yaryar aan u kala jebiyo saddexdaa qaybood haddii ilaahay idmo waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo kala duwan oo laakiin isla brogaraamyada caafimaadka un ku saabsan qaybta koowaad waxaan insha allah idinku ogeysiinayaa dawooyin aada iyo aada u tiro badan ama u fara badan oo runtii xul ah aanu kasoo xulay kumanaan iyo kumanaan geed oo dunida aanu in badan meelo aada iyo aada u fogfog iyo meelo aan dadku gaadhinba dadka intiisa badani aanu baadidoonkooda u galay aqoonta aanu u leenahay iyo wanaag aanu ku ognahay darteed dawooyinkaas oo imika alxamdulillahi rabbil caalamiin aakhirkii ay noo suura gashay inaanu kusoo kordhino shirkadda dawooyinkooda ayaan doonayaa inaan midmid si kooban idiin dulmaro waxay yihiin iyo waxtarkooda marka qaybteena koowaad ee barnaamijku caawa waa dawooyinkaasi ku saabsan tahay waxaanu ka bilaabaynaa ta bidixda ugu xigta dawadan ilaah baa dawo leh dawooyinka dunida yaalla kuwa ugu cajiibsan ayay ka mid tahay magaceeda waxa la yihaha reshi mashroom cudurada iyo ciladaha loo isticmaalo waxaa ka mid a kansarka waxaa ka mid a diabetiska ama waxaa la yidhaha macaanka waxaa ka mid a asmada laakiin xaqiiqiyan dhirahan aanu soo xulanno had iyo jeer waa dhiro ujeedada ugu weyne laga leeyahay waxa weyaan inay sunta iyo jeermiska ay leeyihiin awood ay kula dagaalamaan oo jirka kaga nadiifiyaan ama kaga dilaan ama ku nuugaan isla markaana waa inay yihiin dawooyin even xabadeeda kelii ay u shaqeynayso si holistiga oo xabadeeda keliya haddii la wado keligeed muddo oo brogaraamka iyo talooyinka si fiican loo qaato even taa lafteeda ayaa wax taraysa marka resh mashroom waa dawo cusub oo imika keligeed gaar noogu soo kordhay halkan waxaa iina aan ku hayaa dawada la yidhaha gastro waxay u fiican tahay gastrointestinal traga waxa la wixii xanuun ku dhaca ayay u wanaagsan tahay dabcan waxtaro badan oo kalena way leedahay oo jirkii intiisa kale lafteeda ay ku caawiso marka hadde waxaan ka hadlaynaa gastritiskii alsarkii coronary disease irritable bowel syndrome waxaa la yidhaahdo ulcerative colitis babaasiirtii gudaha tii dabada yacni waxa la wixii digestive systemka ama warshadda dheefshiidka ayay u wanaagsan tahay waxa halka inoo taala iyana geed kale oo cajiib ah ama dawooyinka yani kuwa ugu mucjisaysan ee aanu halkan ku hayno aanu soo kordhinay mid ka mid a geedkani isaga iyo labada horaan soo sheegayba hadday reeshiga tahay hadday geedka gastro ka samaysan tahay iyo kan saddexdaba formula 10 way ku jiraan marka hormoniska ragga iyo dumarka ayuu qaabilsan yahay geedkani aada iyo aadna loogu yaqaanaa inuu runtii awood aada u cajiiba u leeyahay maxaa ka mid a waxaa ka mid a infertility waxaan la yidhaahdo ama dhalmo la-aanta
وغانتي هاوانكا اما دومركا ايراني سي اما دعيفي سي ان اسبام كاونت كنينكا او هوسو دعال هادي اتشار اما مغرانيسا حيوان كدير لغو دالو ان واحا كميدا او اونا اكسيه هاي واحا لده سكشوال ديسفنكشن كان رقا رقا اي همدو ادي ادو حماتو ان واحا اونا اكسيه هاي بريماتوري تشاكوليشن كا واحا لده اما بيها رقا كسو دك دقا ان واحا اونا اكسيه هاي واحا لوحي هرمون دا iyo magaranaysa ku iyo even dalmada ku lug leh marka waa geed ajeeb ah hormones unisex weeye marka geedkaas daweynkiisa oo soo biray ayuu kamid yahay waxaynu halkan ku haynaado kale garlic oil yaani alhamdulillah rabbil alamin dadku markan iska sheekeyno ilaa cid si daacadan uga waranta oo aqoon noole way jiraan dad aqoon personali ma talaan dad dr abdusaqahan ahay ile oo maanta dadii leeyahay statement ka bixiya aan aaminsanahay inay wax aad u wanaagsan oo badan iga sheeg lahayn ilaahay daayo laakiin markii TV la marayo dad malaayiin iyo malaayiin aanan wali is arkin ama is aqoon aan wada hadlayno cid kale oo iga sheekaysa ma jirto marka hadii jir wixii wanaag aanu qabano anagoon faan u jeedin ayaan idin soo ogeysiina marka fadlan dehan nagu rogina horena yani mahmaad inuu oran jiray nin isfaashi wari is nuugtay deeyaan loo isticmaalin yani warbixin baan siinayna warbixin xaqiiqo ku fadhida way marka faanu kuma jeedno waxaan uga jeedaa dawadan waxa la yiraahdo garlic oil ama waa saliidii toonta hadda si kale u tiraado aan xaqiiqiyan waa magac aad u khaldan oo loo bixiyay waayo toonta dheecaankeeda ama qoyaankeeda ay dawada ku leedahay oo ah waxyaabaha ay probiotics ay wax ku daweynaysa ku badan yihiin aan lama oran karo waa saliid lafteeda la dagaalantaaba marka de wixii qoyan ee biya aan ahayn baad diin moodo inay oil tahay hase yeesho magac hirgalay garlic oil ayaa la yiraahdaa ama waa saliidii toonta waxaan isku daynay yani bal waxaan tusayaa heerka aanu karaamada bulshada ilaalinteeda aanu ilaahay naga gaarsiiyay subhana wa taala ayaan tusayaa oo xabad qalad ku jirin waxa jiray company in fact dhowr company oo China ku yaala waan muddo anigoo UK jooga dhawaan aan la xiriiray saliidaas aan raadinayni wadanka UK oo dhan iyo Europe inteeda badnayd oo dhan markan ka baadhin wal ka weyn wadageedan qaanu wax tarkeedii baan qaanaa laakiin mar walba ma helaysid company ama shirkad sameeyneysa wixii aad doonaysid kamiriga chinese ka ayaan la soo xiranay muddo dheer baan wada communicate gareeyna isu dirdirayney sawirka daweynku isoo dirayay qiimuhu isoo dirayay waxtarkoodu isoo dirayay yaani ilaahi amarkiisa maskaxda qaybteeda dambe hadii jeer aad moodo inay wax go'ato ayaa gaalada waxaan back of my mind ayaan waxa ka fikiray yaani wuxuun baan siloon ha iibsanin dadkan ha u keenin ilaa aad waxa gunteeda soo xaadho aad hubiso jayne oo marka laga hadlayo safarka deegaanada bini'aadmu ku nool yahay meelahan ugu nabcaa runtii ana wax dhibaato ku arkin haddana meel fog oo gurcan oo aan iska nacaybayahay dabiiciyan hase yeeshay gunta soo xaad oo la guriyo ma garanaysa geedka ay leeyihiin waa toontii oo saafiya la soo ogow ayay igu kaliftay inaan tago intaas oo kun oo mayl aan jaro oo aan tago markii aan kamarigii la kulmay ee maamulkiisii la kulmay ee wax la yiraahdo certificate of analysis aan weydiiyay nasiib darooyinkii ugu waaweynaa iyo yaabkii ugu badnaa ayaa ii soo baxay waxaan ogaaday bahashan ay garlic oil ahaan u iibinayaan ay leeyihiin waa toon ma rumaysanaysaa waa sheeko dhab ah oo xaqiiq ah weli shahaadadeedu waan hayaa certificate of analysis wax la waxay ka samaysan tahay qoreysi ma rumaysanaysaa 94% 94% ayaa saliidda cuntada ah only 6% boqolkiiba lix kaliya ayaa toon ku jirta haddana toon ahaan baa loo iibinaya bal ilaahay baan kugu dhaashay ka fikir waan baaray kambaniyo kale oo isla wadanka ah ayaan aad uga sideeteeyey waxaan ogaaday gebigeedaba bolos sida kambaniyadaasi qaateen inay tahay 94% food oil oo de foodka waxa ka mid ah metalan soya bean oil oo kale iyo 6% waa garlic oil haddana garlic ahaan baa wadankii ballaadhnaayay China iyo dunida oo dhan oo loo soo iibgeynayba garlic ahaan yaani toon ahaan saafi ayaa looga iibinayaa waan ka imi Kenya
kenya waxaan ugu imid iyadana garlic oil lagu iibinayo taala ilaa yoom kamaanta waxa ka timaada wadanka india boqolkiiba konton ayaa ah saliidda toonta ama dheecaankii toonta kontonka kale waa saliidda cuntada in badanna hadaladeeda waxaad ka maqasheen waxyaabaha ugu waaweyn ee jirka kala dagaalamayno waa dufanka iyo proteiniska hilibka leh ama chickenada ama fishada proteinka yani meatka ama hilibka ah aanu jirku si hawl yar ku burburin karin sunti ka dhalatay iyo dufanka sunti labada ka dhalatay baa ugu badan sunaha aanu jirka kala dagaalamayno bal markaa ka sheekey markuu mid 94% ama 50% saliidda lafteeda qofka la cunsiyo ee loogu soo shubay capsule yar yar oo dhalaalaya waxa weeyaan deeqaynimo ka weyn ma jirto marka waa dad cudur abuuraya iyagoo iska dhigaya inay wax daweynayaan halkii baan kaga yimid waxa la wixii kumanaan dollar iga baxay iyo wixii waqti iga lumayna halkii bay ku khasaartay halkan markaan imi sidaan idin sheegay India toonta ka timaada boqolkiiba konton taana anagu aragnay boqolkiiba konton kaliya ayaa saliidii toonta inta kale waa saliidii cuntada waayahay tani maxay tahay marka waxa weeye saliidda kaliya ee Yurub Asia iyo Africa aan ku arkay intan baadi doonayay ama baarayay waa saliidda kaliya toonka samaysan ee 100 billion% ilaahay wuxuu abuuray oo lagu khaldey toonta dhicankeeda aanayn ilaahay dawooyinka dunida yaalana kuwa ugu awooda badan ee ugu waxtarka badan ee exactly labadii qodob jeermiska iyo sunta dawooyinka u samaysan ilaahay markii horeba u sameeyay bay ka mid tahay in makana dawooyinka iyaga oo dhan way la socotaa dawooyinka formula 10 markuu iibinayno qofka hadduu gaar u iibsan karana wuu iibsan karaa nasiib wanaagna iyadoo aad iyo aad iyo aad u waxtar badan oo iyada iyo waxaan isku iibinaa dawadan xabasoodada ayay haddana dee jaban tahay oo aad uga jaban tahay dawooyinkii badnaa la isku soo daray waqtiga dheer soconay marka taasina waa taa waxaan markaa haddana mar labaad eegayaa dawooyinka kale ee aanu halkan ku hayno oo deeyna soo koobi karay aad u badan imika matalan halkan waxaan ku haynaa fiitamiinadii fiitamiin B1 B2 B1 kiwaka B2 watan fiitamiin B6 weeytani halkan waxaan ugu jira oo kale fiitamiin D3 oo lafaha iyo waxa hadii jir wanaagsan waxa hadii jir la isku iibiya iyada iyo calciumta oo iyadana lafaha wanaagsan caadiyana labadoodaasi waxay ku wada shaqeeyaan wuu yaani iyaga jirkaysa cunsiya oo wada jirkooda ayay ku fiican tahay nuugida uu jirku nuugaya kani waa geedka wada nafaqada iyo nuxurka ah ee dunida caanka ah ee la yiraahdo moringa oo isaguna aad iyo aad u waxtar badan marka dawooyinkeenu dawooyinkeenu soo koobi karna maaha 24 dawo oo cusub ayaan alxamdulillaah ku soo darnay kuwani may horta aan dhowrkan mid kale idin sii taabto detox power waxa weeyaan waa geed u sameysan inuu sunta ka saaro jirka isaga laftiisu maca jeermiskeeda detox yaani waa sun saarid ama detoxification detox power dawad garanaysa awoodii sun saarista kinin maaha capsule maaha waa powder waa la walaaqanaya waa geedka ama dawada ay dadka qaar u yaqaanan qaslu hindi waa dawo aad iyo aad iyo aad waxtar badan taa waxaan noo sii raaca sure slim oo macnaheedu yahay yani waxa hubaal ah inay dhuubayso qofkii qaadanaya oo isla markaana ay tahay wax si dabiici wax u dhuubaya oo maxaan rahay waliba aan wax calaamada iyo wax cilada jirka u sameey u yeelaynin sida waxa la yiraahdo stretch markiska dumarka metelan markay dhalaan iyo markay iyagoo buuran rag iyo dumarba la caatoobo dildilaacan waxaad mooday jirka ku sameysma ma sameyso waxay sameysaa si hawl yar oo fudud bay jirka u shubtaa qashin iyo wasakh far badan bay ka saartaa jirka toonin wax la raabay ku sameysaa toonin wax weyn waa isku soo ururin jirkii bay soo ururinaysaa dhiseysaa maxay wanaagsan tahay isdhuubidda qurama isdhuubid mucjisa ah oo ay waliba si caafimaad leh oo aan waxyeelo lahayn u dhuubayso jirka ayay sameysaa oo si
دق دق أو قف في سبد الإسكال أركي هو اللي بتمر ينرجي فربضن يفضيت فربضن بقف كوسو كرسا هل كقوان كلا كيم كذا ليسكون دوبه أي دق قف كمان ميلان سيد صعبون أنت ميلان أو بربريان أي واحد هذا قف إنه خسارة يدبتوين بدن هرله وككرر صدا لكن ثاني يدا أماركتي أن دوبيسا أي نفقة ينحرنك بحنيسا واحد كلا أوان عكسن تلو ياب له والدواد أوود بدن الدنيا أنكو أجهي marka magaranaysa dhaqiiqada halkeeda lagu tago formula 10 xitaa marka dhinaca iska dhigo dawo kaliyeed oo dunida taala oo babaasiirta gudaha iyo dibadda ugu awood badan oo uga fiican ma garanayo yaani waxay sameeyneysa jirkiibay shuban iyo calool socod aad u badan bay ku keenaysa caafimaad leh oo aanay nutrients ka wax la yiraahdo ama nafaqooyinka ee xurka aanay taabanaynin wasaqda ay saaraysa marka xididadii ay babaasiirtu ku soo gorol jirtay wadani badan ka hadalay ee nuri sumtan iyo dheecaanka iyo wasaqdan jirka ku jirta ayaa xididada rectumka ku soo ururta marka gunaad iyo adeeg sida ku sameysmo weeye een kaliyina cudur ma aha jirko dhanbu cilada ku jirta kamid yahay een goynta iyo qalinka iyo gubniinkura waa tan had iyo jeer uu la soo noqnoqdo wuxuu soo noqonayaana sababtu wax weyn jirkiisa dhimay ku jirtaa maxay sameeyaysa marka jirkiisa markay shubto waxay soo toojinaysaaba mililka iyo dheecaanka xididada ku jira shubankan uu raaciya marka babaasiirtiiba meel alla meel ay martay aan arkaynin shuur islim baa la yiraahdaa waa dawo aad iyo aad u waxtar badan ilaahay baa dawle marka taas waa taa dawadan ee la yiraahdo sapri iyada muddo badan waan isticmaalaynay wax maanta cusub maaha waa dawada caruurta halka formula 10 ay dadka wixii 12 jir ka weyn ay u sameysan tahay wixii 12 jir ka yar dawo powder ah oo la yiraahdo sapri ayaan siinaa caruurtaas ku sawiran dhowr geed oo cajiib ah ay ka sameysan tahay talooyinka iyo dhaayadka ilmaha laga bedelo ee saanu lahana u raaca aad iyo aad ugu liibana oo wax weyn caruurtan metelan abateed ka xun yahay caruurtan jiljilicsan caruurtan maaragtay cuncunka iyo cadanyada faraha badan jirkoodu leeyahay caruurtan xitaa johannes ka muuqda ee cagaarka iyo jaalaha noqota caruurtan inay istaagaan iyo inay socdaan islooga ku noqdeen hore u sameeynin yaani horumarka jirka aanu jirkooda hore u sameeynin ciladaha noocaas oo in badan ka soo hadalay inay ilmuhu hooyada sunta kaga soo dhasho marka dambana suntii hooyada ka qaaday oo hadana isaguna ku soo barbaarayo oo marka ilmahaas ilmo jirka aad uga sunaysan u yahay oo de aanay dunidu aqoonin dawooyinka ugu wanaagsan aan u sameeynay waa ilaahay baa dawo leh waa dawadaas oo runtii de magacu may mid ka tahay dawooyin badan la isku daray weeye dawadaas iyo talooyinka dhaayadka ama cuntooyinka iyo sharaabka ku saabsan ilmaha la isla qaadsiyo alxamdulillah rabbil caalamiin oo kulli baana inta hadda waxaan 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 waa formula 10 marka horta dawooyinka badan ayaan soo kordhinay waxtarkoodina si kooban baan idin ku dulmaray dawooyinkaasi waliba khaasatan tatoonta iyo mid imi halkan ay oolinatay xabasoodada ah dawooyinkaasi marka la israaciyo labadaas oo kaliya waxay leeyihiin waxtar aad iyo aad u badan aadna way uga jaban yihiin formula 10 ka waxaan barnaamijka uga jeednayba waxay ahayd inaad ogaato in dawooyin aad u waxtar badan oo aad u jaban oo raqiis ah aanu soo kordhinay oo sidii formula 10 kii faraha badnaa ku wajahan sunta iyo jeermiska oo iyaga laftooda hadii qofku markaa tarada iyo de warbixinaha cuntada iyo nolosha ku saabsan haduu si mas-uulnimo leh u raaco aanu aaminsanahay liibaan fara badan inay ka helayo marka taas waa taa qodobka labaad ee aan doonayay inaan barnaamijkan kaga hadlo waxa weeye alxamdulillah rabbil caalamin kooraskii aynu mar hore iclaaminay oo runtii waxoogaa dib nooga yara dhacay ayaa imanka si buuxda hawshiisi u bilaabmaysa January kooraskaasi wuxuu ahaa advanced diploma in natural medicine ama diploma sare oo ku saabsan dawooyinka dabiiciga ah marka leen dawooyinka dabiiciga ku saabsan tahay maaha qofkiyo cadaysimo ah yaani wax cilmi oo caafimaad aan la barin inuu dawooyinka uu baranayo sida maaha waxaan hore uga hadalnay inuu course ku leeyahay 15 moojo ama 15 cutub ama qaybood u qaybsamo iyaga oo aanay high level sare oo aad u sareeya oo jirka metelan lagu sii fogaanayo aanay ahayn qayb waliba inta daruuriga u ah inuu qof dhakhtari qofka bukee u yimi uu ku caawiyo oo yacni uu fahan qeexan oo saafiya oo nadiifa ka qaato inta loo baahan yahay ayaan ku soo koobnay marka runtiina inta loo baahan yahay marka hore maysa raynin
نمك وايد دنيا والله والله وين مك وايد عن أركيس سنتيو سيتولة شو حلينا بس ميو برشة أونوجي ذا مركا أونوجي با ده قريب يسهل برتو يوم فانكشنز كودي وحاس إلى هير ده هذا لكن ده مركا أونوجي لقوم مشغولة إلا هذا إلى بيش ديوان أونوجي يركض ديارنا يا هو كله وحقيقة كنت أح إلا تعبان كريو أما حنون كسامين تقوله هو كفوك وفلسفية خيالية aya la gelaya marka xaqiiqada isma arkayaan qofka iyo de qofki marka intii koorsay waxaan soo qaadnay haday tahay in ku wadaa tarawa human anatomy and physiology wa structure ka iyo dhismaha jirka iyo sida qaybihiisa iyo xubnihiisa iyo waxyiisa ilaahay isku xiray sida qayb waliba u shaqeyso iyo waxa qaabilsan tahay iyo sida qaybaha kale u la shaqeyso aan ayu qofku chapter ka koobaad ama module ka ku baranaya wayahay waxaan hore uga soo hadalay wax baranayaado kale hadii la haydno aan wax la yiraahdo biochemistry hababka kiimikeed ee jirku reaction ka ama ficil celinta u sameeyo wax u burburiyo wax u dheefshiido inkastoo ay physiology weynaa taasi tahay haddana messages iyo chemical messages ku jirku isu diro homeostasis ka wax la yiraahdo ama is miisaananta jirka arimihiisa iyo xaaladihiisa isu miisaaman yihiin khaasatan xagga temperature iyo waxaas yaani cilmi muqaal kii xubintani waxa si qabtaa ka duwan oo arimaha kiimiko iyo biology ee jirkeena ka dhaxdhaca ayaa cutub ku baranaysa iyada lafteedu waa introductory level wax weyn waa level aan lagu fogaanin oo xaqiiqada aan laga bixin dawaarad baan sameeyney dawaarada qofka fahankiisa yaani hadka qofku fahankiisa iyo manfaaca uu bulshada u leeyahay halka ayaan had u sameeyney يعني هدي حالتك على جب حول روح عسان برمة يا حد خيالية وفكشن أهو حقيقة كفك أي أيد جلسة ده بدنا واحد وين قفكم منفع أمالها ما نخصي واحد حسوس تعشى كذا ما أنت لا هاي أنا غير أيان حسوس تا سكول كسكن تري كدو سك بدأ عندك إنشري حمر واحد نقول دعي مالن أيام علن لورنشري علي أحمد دينو منيا وإنشينير أها بدأ أيا وح سمي وح نود دقي حسابتن ليرهادو سكوير روتكا اما حيدد كلمة جبارن وحنا نردقى بلا لح تضوح حيدد او استول سارن بلا حيدد كلمة جبارن قرن نو 25 حيدد كلمة جبارن واشن لكن تضوح سيداد حيدد كلمة جبارن ارده دي من كود احجري ما تسكونا ما دوين كوكو في عرابة كلمة هيد مرقا واحن كوري معلن انت انفرت تاقي وحنا حيدد كلمة جبارن استول سارن nolosha dhabta ah ee aan ku dhaxnoolahay ama ku shaqeysanayno ama manfaac iyo dhaqaale iyo lacag ba ka soo saareyno wax manfaac iyo relationship xiriir ama la leedahay hadaladiisu wali waan xasuustaa maya dunida kala way dunida kala way ayuu noo reer xamarka garanaysa reer shingaani area soo ha dunida kala way waxaan ku dhahay haddii dunida kala tahay oo aanay dunidan aynu maanta joogno shaqo kulahayn oo aanay nolol ahaanba iga hor imanaynin waxaan ugu baahdo waqtigaan nagaga lumine ka bood baan ku jiray birigaasayd waa goorma waqti aad iyo aad u fog wey waa 1981 meelahaas marka waxaan idin sheegayaa sidaas si lamida ayaanu medical science-ka aqoontiisa caafimaadka la baranayay ee cudurrada iyo sid meelaha ka yimaadaan iyo waxa laga qaban karo iyo wixii loo isticmaalo waxaan ku koobnay waxyaabaha xaqiiqa iyo nolosha dhabta ah ee aynu ku jirno ku kooban ee ku haboon way nolosha day hadii laga baxo dhaqtarku oo khiyaali ku fogaado diqofki manfaac ma laha shahaadadiisa sare wax ma tarayso fahankiisa uu unuu gaadu doono ka qori karo 2 bilyan oo buug intaas oo buug uu ka qori karo de macna ma sameeyneysa marka calay xal buugan ama kooraskan buugaagtiisu waxay leeyihiin unitada noocaas ah 15 unit ama 15 module bay ka sameysan yihiin jirki dhismihiisi shaqadiisi siyaabaha kiimika uu shaqeeyo waxa la wixii cudur ku dhaca cuduradaasi meelaha ay ka yimaadaan iyo waxa sababaya calaamadaha iyo symptoms-ka ay bixiyaan sida ugu fiican ee jirkeenu marka horeba u daweysmo ee cudurrada iyadoo Ilaahay lala kaashanayo ay horta marka horeba
فرسما أهان سيدا بيشير كذا بحكران ما مركا حبين حبين إيو قرب قرب لود دويو مركا مثلا مركا سي هوليستيكا أو ود شير شير كلود دوي واحد كل حد شنو يسا دووي كواي هاي قرناي وحد شير كسوق جلاي ماشي كي من ين سيدا يوقف فين يا سيدا يوقف عنا دكوب بحيان بقرناي مع دو دوني ده تالت دبيعية أو عن وحيلا لهين أو جوجون أكسن أو اللي ده يعرض عليها شا عن السوق يعني دوين كبا أو سمايسر دوين كمركا أو جو واحد ترك بدن أو وحيلا ده ير الهبا حد وقف كتروين كلا رعو إنه إن شاء الله الليبان يقول كهليه دوين كاس أو إلى دور بقول أه أيا يرى موجل دان يعطب دان وكبرنا يقفكو وكو كلا دقايا ان يدو اي كجيران دي ميلي لغا هلي اي waxay ka sameysnaayeen iyo side effect koodi iyo counter indication koodi wax la raado yani falgalka iyo reactioniska ay la yeeshaan dawooyinka kale markuu metelan qof dawooyinka la qaadanayo en cilmigaas oo si hufan oo nadiif ah u kooban en at the same time ku filan oo maanta wax qof bini aadmiya oo dhaqtar sheeganaya aqoonti cudur wax laga qaban laha oo aan qurb yar ka maqnayn ayuu kooraska ka kororsanaya en hore waan ugu cilaaliyay waan filayaa barnaamijka hore waan kaga hadlay en kooraskani wax shaqo loogu abuuro ama lagu shaqeysto oo qofka noloshiisa bedela ma filayo koors ama tacliin ka degdeg badan kana wanaagsan kana awood badan inay jirayso en horena maran u magacaabay waxaan leeyahay quraanka ilaahay kariimka ah iyo ahadiisti nabiga kaleey salaatu wasalaam mooyaane wax bini aadmi loo dhigo oo tacliin iyo aqoon lagu dhigo oo ka awood iyo karaamo badan ama ka faa'iido iyo waxtar badan waxa adigu markaad u fiirsato ama aad ogaato waxaad isla soo taagaysa ku dhaaranaysa inaanay dunida imanin labada quraanka iyo ahadiista mooyaane waayo waxa weeyaan cilmi hubaal ah oo khalad iyo quraan ku jirin wax la wixii munaafaqad iyo shadaadiinimo kale la soo dhex geliyay medical science-ka laga meeray oo laga sifeeyay oo qofka baranayana wax tar u leh dadka u adeegi doonana wax tar muuqda oo la taaban kara u leh cilmiga noocaas ah ee keenaya in ubad fara badan dumar uraysan waayay aqoonta iyo dawooyinkaasi ilaahay ilmo ku siiyo ee keenaya dad badan oo magaranaysa silic iyo saxariir cudur ugu noola kurbada iyo xanuunka tagi waayay cid kalena garan weyday inuu qofka dhaqtarka ahay uu qofka manfac u yeesho ku daweeyo dadku baa aqli walade waad garanaysaa markaa tacliinta noocaas ah ee waliba ikhtiraaciyada iyo discoveriesa waxaan leeyahay cilmiye cusub hore loo aqoon ee ka kooban ama ay ku jirto in aanay la mid ahayn waxyaabaha la isu sheegsheego la isu dhigo ama aqoonaha kale la isu dhigo inay aad iyo aad uga sii waxtar badan tahay karaamo badan tahay uga faa'iido badan tahay bini'aadmiga ayaa halka ka garanaysaa marka nimayo kooraska isaga ah advanced diploma in natural medicine ama shahaadada sare ee barashada dawooyinka dabiiciga ah cilmi isku dhan oo ilaa xitaa heerkii qofku la barayay sidoo dawooyinka u diyaariyo sidoo u formulate gareeyo ama u soo naqshadeeyo marba mid waliba metelan inta ka galeysa sida maartay uu backing gareeyo ee waxa soo qasacad iyo dawo aanu sameeynay uu khibrada iyo aqoonta isaguna yeesho inuu soo saari karo isla markaana sida patient-ka ama qofka buka loo wareysto isagoo qalab qaadan sida cilad kasta oo qofkaasi ka cabanayo uu miiska u soo saari karo way dhacdaa hadii la isleeyay qalban baa wax lagu soo saaraa fikir aad iyo aad u khaldan weyn ku ciladihii iyo cuduradii bini'aadmiga waxa metelan qalabkii ugu dambeeyay soo saari waayay dadku markay noo yimaadaan ama igu yimaadaan clinic-yada ka London kan iyo magaranaysa meel kaleba waxaan ogaanay alxamdulillaah rabbil caalamiin anagoon isfaaninayn inaan qofka qaar kood kuma nidaano waxa ii waramin anaa ku waramaya waayo waxa weyn calaamado aad u fara badan oo jirka xanuunsanaya ee sun iyo jeermiskan leh uu bixiyo ayaa jira oo aad moodaday in laga bootiyay magaranaysa nasiidaro cilmigii kale ee la baranayay lagu baranayay jaamacadahan kiimikada marka dhaqtar caafimaad oo dawooyin dabiici ah ku shaqeeya oo laakiin aqoon hufan jirka iyo sida uu shaqeeyo wax walba u leh cudurrada u leh sida qofka loo wareysto ama loo soo saaro consultation-kii magaranaysa loola yeesho qofka u leh care-kii iyo daryeelkii iyo taxadarkii qofku lahaa leh
confidentiality iyo code of conduct iyo edabti kale ee magaranaysa qofka dhaqtarka looga baahnaa leh yaani 15 ka module waxaan ka sameeyney tacliin holistic ah oo sida dawooyinka holistic u yihiin yaani jirka qofka wixii qof uu dhaqtar kaamil ah oo waliba general ah haddana marka eegtay specific ah waa wax weyn sida u barayo kooroskan qofka harago kale takhasuska dermatologistka ah ku soo takhasus har maqaarka ama haraga isaga uga aqoon badan ciladihi dhabta ah meesha ka imanaya bukaanka ee takhasuska ku soo takhasay urologiga ama waxa la yiraahdo metelan excretory systemka waa kaliyaha iyo kaadhaysi dhulka wax weeyaan kooroskan qofka soo barta isagu hadda general baranay haddana isaga uga aqoon badan waaye kaliyaha ciladihii ku dhacay iyo kaadihaystu inflammation sidoo ugu yimaado iyo urethrahu sidoo u xidmo iyo magaranaysa dhammaan ciladihii ku dhacay hab dhismeedkaas ayuu wuxuu yaqaan si ka aqoon badan kana aqoon sareysa dhaqtarkii specialist ka magaranaysa ku soo qasay areadaas marka kooroski isagiyo diploma ayuu wuxuu xambaarsan yahay nuxur iyo faa'iidooyin iyo magaranaysa xog aanu haynin ninka PhD-da dhigta horena waxaan u sheegay inaan jaamacadaha aynu ku dirim gareyno inteena badani ee metelan Oxford University iyo Harvard University jaamacad kale iska dhaaf inaan isaga oo kale oo la waxtar ah intay soo jireen inaan lagu dhigin marka kooraskaas waa online asayeshe meel kasta oo jaaliyad badan ay iska diiwaan geliso waxaan u sameeynaa tuition center oo ardayda lagu tababaro oo loogu dhiga casharrada oo imtixaanka xitaa laga qaado marka isagoo online ah diiwaan gelintii waxaasi haddana wax weeyaan classrooms ayaan u sameeynaa insha Allah in qiimihiisu qiima marka loo eego waxtarkiisa bilaash waxa ma dhaamo dabcan qofkii aan haynin uu ku adag yahay qiimaha waladii sheegay waa $1,500 waxa ku jira 15 buug oo kaaso kala lacagtoodi waxa ku jira 15 imtixaan lacagtoodi waxa ku jira 2 shahaado oo magaranaysa aad u qiimo badan lacagtoodi wax dambe uu qofku bixinayo ma jirto waxan kale aan idin xasuusinayaa kelmadda u dambeysa kooraskani ma aha koorsa anagu iska soo sameysanay kooraska markan develop gareeyay ee aan anigu diyaariyay waxaan u gudbiyay mid ka mid ah accreditation bodieska ama awarding bodieska ugu waaweyn wadanka Ingiriiska yaani accreditation waxaan ka wadaa accreditation body waxaan ka wadaa hay'adaha ay dawladdu liisanka siisay iyo ansixinta ee ay u xil saartay ama u awood siisay inay iyaguna ansixiyaan koorasyada iyo tacliimaha la baranayo waa kuwa jaamacadaha koorasyadooda ansixiya ee recognize kareya kooraskani kuwaas ayuu ka diiwaan gashan yahay aqoonsiga iyo shahaadadana ka haysta marka waa kooras dunida meeshii la doono Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo Mareykanka qofku si toos ah ugu shaqeysan karo xirfadiisa iyo cilmigiisa u bartay shahaadooyin cadeynaya aqoontiisa oo labada shahaado mid waxay sheegaysaa levelka aqooneed ee caafimaad ama herbal medicine uu qofkaasi bartay ta kalena waxay taxaysaaba dhammaan moduleski iyo unitadii uu qofku bartay marka inay qofkaasi si holistiga oo guud oo gudo iyo dabada jirka qofka bini'aadmiga ah iyo sidii loo xali lahaa cuduradiisa inuu bartay edaabihi iyo wax alla wixii kale ee dhaqtar looga baahnaana inuu iyagana bartay oo waliba si kooban oo hufan oo nadiif ah u bartay ayaa cadeynayaan marka alxamdulillaah rabbil caalamiin waxaan keenay koors aqoon dhab ah ee dadka u soo gudbinaya laguna shaqeysan karo oo anagu aanu hadda maraynaba yaani qofka kooraska iyaga ka baxa guarantee anaga siinayna shaqada waayo imkadan de in 200 qof in ka badan baanu ka qornay halkan wadankan Kenya marka waanu shaqada ka caawinaynaa hadii aanu rabin inuu metelan isagu meel furto waxaanu ka caawinaynaa haduu meel furanayo taayadano kale inuu furtaa baanu ka caawinaynaa dawooyinkiiba loo sameynayaa caagadihii iyo wax la wuxuu baahanaba la siinay dhaqtar kaamil ah oo dawooyin dabiici ah wax ku daweynaya oo jirka aan dhaqtar uga aqoon badan jirin ee insha Allahna bulshada iyo bini'aadmiga manfac u leh ayuu noqon doonaa marka kooraskaasi waa kaas waxaan idin sheegayaa marka aan hadalkay ku soo xirayaa hadii lahaydmo kooraska cidii doonaysa way nala soo xiriiraysaa website-keedii imaka final magaranaysa touches ama
taabashada ugu dambeysay baa lagu hayaa website-ka website-ka la iska diiwaan gelin kara xarumaha aan ku leenahay shirkadda UH leedahay ayaa de course ilan college kan course ka bixinaya oo la UH Institute of Nutritional Science waxa weeyaan wuxuu waa sister company ay leedahay UH marka insha Allah halkaas uu nagala xiriiri kara emailada iyo website-yada iyo telefoonada idaacada ka baxaya ayuu nagala soo xiriiri kara hadii ay baydno waxaan anigu idinku adkayn lahaa qofkii doonaya xirfad iyo aqoon uu mahadiyo oo ku shaqeysto oo bulshada iyo reerkooda iyo naftiisa ugu adeego fursadii ugu muhiimsanayd ugu cajiibsanayd maanta keenay qodobka aan ku soo xiray wax weey dad waxaanu nahay si baas u dhohan maxinba ku jira maxaasidnimo ku jirta ma aqoon darra ku jirta anigu ma garanayo Soomaalida imanka wadankan Kenya kooska ardayda isqortay magacyadooda iyo faysiskooda waa idin keenay doonaa inshaalla hadii aad u baahantiin waxba intifiga kale iman doonaan maalintii ma rumaysanaysa ardayda wadankan Kenya magaalada Nairobi ardayda iska qortay inta ugu badan ugu horeysay iyo yihiin mid qaan waa dhaqaatiir ka ugu yari oo master degree isto waa professor waxay ila qireen oo ay sida wadkooda u hubaan oo ay ugu raacsan yihiin oo shimbir dunida loo soo diray ee haystaan in wixii ay soo barteen uu noqday wax bulshada aan manfaac badan u lahayn marka waxay leeyihiin aqoontii dhabtahayd ee runtahayd baad keentay waanu barayna kulli wad way ku jiraan imanka diplomada way qaadanayaan waana professor marka waxaan idin sheegayaa waxaanu marayna aqoonteenu inaynu professor wax barno ingiriiskana saasahay dadka markii hore baan daweyn jirnaa ilaah baa dawlaha de wax weyn khaatiir fara badan baa ku jirtay marka waxaan idin sheegayaa aqoon haday wax taraysa caafimaad ama karaamay ciisi leedahay ilaahay gacanteenu soo galiyay inaan idin barno ayaan diyaar idinahay oo geeday gooyaashii hore ee dhuuman jiray ama geedka halka ka soo gooyin qarin jiray manihina wax rabna cilmigii aad nala wadaagtaan ka faa'iideysta ayaan idin leedahay barnaamijkan intaasan ku soo xiraya assalaamu calaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh. daawooyinka formula 10 markuu jeermis daayiman nuduha diciifo jidhku wuu dumaayo uu durkaa xalkiisu yahay xanuunkaagu darajada intuu daawo leeyahay waa iga dardaarana orodoodanayso formula 10 doono kuwa dunida maray oo shaybaadh ku daalo dalal badan ka quustiyo dad buu cudurro dayra leh rabbi kaga daweeyey waa iga dardaarana orodoodanayso formula 10 doono qaar shalay la dadayo muddo dheer la durayo kini lagu daldalayo kaba sii daraaya doorkay bilaabeen caafimaad dareemo farxadda ayin siiyo damaashaad ku noole dariiqay mareen bay ku jirtaa dantaaduyo adiguna ku dayo oo formula 10 doono doctor waaya arago aqoonaan dad kale ahayn weyna deequsiya ku soo diyaarsho fursad weeye dahabe adigu haysu diidine orodoodanayso formula 10 doono ducadaadi maanta dalabkeedii yimiyo dabiib ee bakeena duleedkaaga yaale dambi ha iska gelino hadulmiin naftaado haday cin jidhkaaga allah waa iga dardaarana cudurradan ku daashaday intaanay ka sii darin orodoodanayso formula 10 doono daawooyinka formula 10 daawooyin ay caafimaad ka heleen bukaankii isticmaalay xarumaha ugu waaweyn kumbaniga UH ee aad ka helayso formula 10 waxaa ka mid ah xarunta Nairobi Islii, Tabern Street, London, Muqdisho, Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo weliba Puntland. Hadbaalkii kugu dhow ee aad joogtana kala xidhiir telefoonada shaashada kaaga muuqda.